magaalada johor ee caasimadda maamulka hirshabeelle waxaa maanta soo gaaray wafdi uu hoggaaminayo madaxweynihii hore ee soomaaliya aana guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran sheekh shariif sheekh axmed waxaana magaalada jowhar si weyn ugu soo dhaweeyey guddoomiyaha gobolka shabeellaha dhexe axmed meyre makaraan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka hirshabeelle iyo qaybaha kala duwan ee bulshada waxaa ugu horeenna warbaahinta la hadlay guddoomiyaha gobolka shabeellaha dhexe axmed meyre makaraan asigoo oo kelmado soo dhaweyn u jeediyey madaxweynihii hore ee soomaaliya sidoo kale madaxweynihii hore ee soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey safarkiisa iyo ujeedka uu jowhar ku yimidda farxad weyn inoo taa maanta inaan idin soo booqanno ujeeddadeenu waxay ahayd hawl aan wadna muddo oo ku saabsanaad dad xoogaa tabasho qabay oo arrimaha doorashooyinka iyo brosesskaas wax ka qabay oo wadala aan la wadnay oo aan meel fiican soo gaarsiinaan rabna inaan maamulka soo gaarsiino in mataqaanaa arrintaas si nabada lagu soo dhammeeyo maxaa yeele saa ogtihiin dalkan soomaaliya guud ahaanba waxuu ka soo daalay konflikti iyo kala duwanaasho in laysdhegaystana waa muhiim mararka qaar inaan islaamnimadana sheegano wax ka duwan aan samaynana wax fiican maaneh dee adduun aan islaam ahaynaana hadda waxay gaareen in la yidhaahdo dowladnimada waa loo simayah oo in las dulmiya lama ogolo oo yacnii dad shibil ahaa waxay u doodaan xuquuqda dadka ayay u doodaan dowladdiina waa u taaganta marka waxaan rabnaa inaan higsano dadka kale oo horumarka gaara meelaha ay gaareen waddadii lagu gaarayna waa la yaqaanaa ee taas la raaco guddoomiye mar kale aad aa umahadsan tahay soo dhoweyntiina saalax cabdisalaan maxamed saalax calab raadiyaha iyo tv ga city magaalada johar